sida hadda shalay toole ku cadeed fadhigii aad qabatay ay isugu soo noqdeen mudanayaasha fasaxa kaga soo noqdeen iyo calaamadihii aad ku samaysay golaha wakiiladaba intaba xisbi ahaan wax noo muuqata inaad xisbigaagii aad ka soo baxday ilaa maanta aad tunka ku sidato oo guddoomiye golo wakiila aanad isku dhigaynin nin xisbi iyo qof u adeegaya inaad iska dhigayso waxaa ku qoran oo loogada kaa dambaysa ku qoran xarunta golaha wakiilada waa xarunta golaha wakiilada jamhuuriyadda somalilan jamhuuriyadda somalilan inaad ku qorto deg degna loogu qora ayaanu xisbi ahaan soo jeedinayna qarankan jamhuuriyadda somalilan hay-adihiisa kala duwan waxa shacaa'ir u ah waa kelmadda jamhuuriyadda somalilan lagama baaqsan karo lagamana warwareegi karo cid gaarina waxa weeye hoos uma dhigi karto arrimo sharci ah oo qaanuuniyana ka ratibmaya marka waxaan kuu sheegayaa qaranka jamhuuriyadda somalilan maanta waxaa lagu hogaaminayaa waa qarannimo runahaantii maanta kelmadda xisbi ahaan aan daaran tahay inaanu ka hadalnaa waxa weeye guud ahaan qaranka jamhuuriyadda somalilan waa nabdoon yahay khayr badan baana shacbiga reer somalilan guud ahaan dowlad iyo shacab baanu u rajeynaynaa in ilaahay nagu gaarsiiyo baraare iyo qarankeena taabagalka noqday ilaahay subxaanah watacaala inuu noo siyaadiyo ayaynu ilaahay subxaanah watacaala ka baryayna waxaa maanta aan rabaa inaan ka hadlo sida aan u aragno hogaaminta guddoomiyaha golaha wakiilada jamhuuriyadda somalilan oo run ahaantii dhowaan waxa weeye golaha inay uu hogaamiyo loo doortay isaga iyo guddoomiye ku-xigeenka ee koowaad ee golaha wakiilada jamhuuriyadda somalilan iyo xubnaha golaha wakiilada jamhuuriyadda somalilanba marka u horeysa xurmo iyo sharaf ayaanu u haynaa qaranka jamhuuriyadda somalilan waxa uu ka kooban yahay waa fulin sharci dejin iyo garsoor intaa ayaa dastuurka jamhuuriyadda somalilan waxa weeye ku qoran waana hay-ado is-ilaalinaya iskaabaya islamar ahaantaasina mid kastaaba uu qaranka hawshii dastuuriga ahayd uu u hayo marka ay noqoto hogaamiyeyaasha fulinta iyo hogaamiyeyaasha sharci dejinta iyo hogaamiyeyaasha garsoorkuna haybad gaara iyo qiimo gaara iyo xurmo gaara iyo mansilo gaara ayay qaranka somalilan ugu fadhiyaan guddoomiyaha golaha wakiiladu waa guddoomiyihii golaha wakiilada ee shacbigu soo doorteen ayuu guddoominayaa iyagaana u doortay inuu guddoomiyo dastuurka jamhuuriyadda somalilanna wuxuu siiyey karaamo iyo xasaanad waxaana uu kaga magacaaban yahay odayga saddexaad ee habmaamuuska qaranka jamhuuriyadda somalilan oo uu ka horeeyaan madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan iyo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somalilan maadaama uu qiimahaasi leeyahay golaha wakiilada jamhuuriyadda somalilan waxaa soo maray guddoomiyeyaal golo wakiilo oo ku suntan taariikhda qaranka jamhuuriyadda somalilan oo nin kastaaba uu kaalin lama ilaawaana uu soo gaadhsiiyo dalka kan islamar ahaantaasina uu ku suntan yahay kaalin qarannimo oo qaranka somalilan ee soo socday uu maalin walba ka geysanayay taladiisa dastuuriga ah iyo tiisa shaqsiga ahba iyagoo ilaalinayay karaamada iyo sharifka iyo darajada uu taagan yahay guddoomiyaha golaha wakiiladu waxaad og tihiin guddoomiyaashii golaha wakiilada soo maray iyo waxa weeye maanta sida loogu xasuusanayo qarankan taabagalka noqday kaalintii ay kasoo qayb qaateen haddaba guddoomiyaha golaha wakiilada jamhuuriyadda somalilan cabdirasaaq khaliif oo dhowaan golaha wakiiladu doorteen waxaa noo muuqata ama caddaan ah in uu baal maray islamar ahaantaasina uu ku tuntay haybaddii guddoomiye golo wakiilo iyadoo guddoomiyaha golaha wakiilada jamhuuriyadda somalilan uu yahay odaygii saddexaad ee dalka qaranka marka laga hadlayo marka arrimo masiiriyo qaranka ay yimaadaanna ay tahay baalasha uu ku duulayo madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan oo marka arrimo qaran ay yimaadaan iskugu yeedhaya hay-adihii dastuuriga ahaa ee shacbiga wakiilka ka ahaa raggii ay doorteen oo magacoogana la idhaahdo shirguddoon waxaynu ognahay
qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland kaalmihii ay ka soo qaateen shir gudoonadii labada golaha guurtida iyo golaha wakiilada waxay noognahay oo dadka aan rabaa inaan dib u xasuusiyo markii la doortay baarlamaankii u horeeyay ee cod shacab ku yimaada jamhuuriyadda Soomaaliland ee 2005 markii ay dhacday in golahu fariistaan isla mar ahaantaasina ay doorteen shir gudoon in khilaafalkaasi uu ka yimiday خلاف كاسو ودحيي مدنياشي قولها وكيلادا او ايقونا مركاد دورتي قدوميو قولا وكيلا عبد الرحمنها ايقو حيقين نديسي اوها عبد العزيز ايباشي محمد ارين تاسي او حكومة دي وقتي قاد جوكتي مدحوين الريالنا ايوار كيسي ان سيدا اللو دورتي آني قانوني آني احي وحاو مدحوينيه وقتي قاسي داهر ريال اسكوكو ياري شير قدون كي قولها قورتي تا او اها هي أدى كله هاتي مركز شير قدون أولي سيئة مركز لغا تغا قولها وكيلا دو مركزي عصبا شير قدون كي سيوه ريانا لغو مرم قولها سي شير قدون كاسي قورت دو مركي مدحوينه ياري خلاف كاسي يمدي قوان باي قارين اي دادين قرم قاضي بنو لكن سوحا نو قوان سني إن شير قدون كاسي سيدي لو سو دورتاي ومدن مدحوين النقدو مدحوينه هنا inta wasiiradiisii isku yeeray ayuu go'aankaasi waan inagu raacnay qiimahaas iyo qaranka ugu fadhiya shir gudoonka ama gudoomiye gole qaran qiimahaas u leeyahay cabdirisa waxaad ogtahay markii shir gudo ee uu furmay kalfadhigii uu horeeyay ee qaanuuniga ahaa ee aad ku timaadeen xubno la inagu soo doortay ee gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga hoggaaminayay uu shir gudoominayay in xubintii ugu da'da weyneyd ee dastuurku qoray ay ahayd Yasiin Haaji Maxamuud Xiir Faratoon kaas oo adigu 10 jeer in ka badan inta tara kacday aad tiri soo daadig waxa halkaasii xal qaran oo laakiin aan qaanuni ahayn gaaray gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Haaji Cali Axmed iyo gudoomiyihii golaha guurtida Saleeban Maxamuud Aadan oo halkii ay keeneen ee aan dastuuriga aan ahayn laakiin ay u arkayeen in maanta ay qaranimadeena iyo cadawgu aanu ka faa'iideysanin ee adigu 10 jeer aad sara kacday ee tiri soo daadag Yasiinow isagoo hab dastuur iyo ku fuulay ay go'aan ku gaareen in uu gudoomiyihii qaybta hore shir gudoomiye dastuurku uu fasaxay inuu inta dambana dhameystiro taa oo aad u wada sacabtumteen sababta aad ugu sacabtumayseen waxay ahayd kalsooni aad ku qabtaan ragga hay'adaha qaranka hoggaaminaya gudoomiyihii golaha guurtida iyo gudoomiyihii maxkamadda dastuuriga lahaa inay waxa ahayd cashar intaad ka barato aad haybada iyo sida ay u dhaqmayaan iyo sharafka iyo kursiga dalka ugu ay ku fadhiyaan ee hay'adaha qaanuniga ay hoggaaminayaan inaad kaga dayato adigana maanta waxa weeyii qaranka oo dhan kugu kalsoonaado oo oday aad noqoto meesha soo igtaagtaba gudoomiyihii golaha wakiilada oo arrin xalka gaaray lagugu kalsoonaado taas waa baal martay waxaanad gudoomiye ku talaabsatay qaybin koow horta golahaagii wakiilada laba qarannimadii jamhuuriyadda Soomaaliland ayaad meel kaga dhacday oo waxaad ka qayb gashay munaasabadaad qada ah oo ay bulsho kamida bulshooyinka reer Soomaaliland ee inay shiraan inay ayaga ka tashadaan inay afkaar dhiibtaan intuba ay tahay wax banaan waxaad halka ka sheegtay in dadkii ugu badnaa ku doortay ay ahaayeen waxa ayaan dara ah golihii ku wada doortay ee qaybtii ku doortay laftirkeegii aad sii qaybisay markaad halkaa fuusheen waxaad ku khudbadeysay inaad dhex u noqonayso oo aad ku hoggaaminayso nin kuu codeeyay mid kaa codeeyayba odaygii gudoomiyaha golaha wakiilada inaad tahay waa ayaan dara weyn oo gudoomiyihii golaha wakiilada u horeeyay ee ka qayb gala munaasabad beeleed isla mar ahaantaasina ka sheega wax qaranka qaybinaya fidnana ka dhexdhalinaya waxaad ka sheegtay shirweynihii xisbiga wadani inaad arkaysay maalintii aad waxa weeye aad iscasisheen sidaad hadalka u sheegtay aad tiri waxay soo hor fadhiya kuwii maalintii aanu xilka Axmed Siiraayo madaxweynihii hore qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland aanu iska casilay raggii nala yaabanaaba maanta hor fadhiyo leh waxaad arkaysay maalintii aanu lahayn war kuma habboonay ka daaya waxaanu arkaynay nala arkayeen baatir ma waxay kula arkayeen inaad adiga oo wasiira oo madaxweynihii hab maamuus kugu sharfay ku magacaabay
حتى هذا الحلك كعذر داران يسسي كرامة أو شرف له الحفيز كوجت كتوتر هذا الحلك مصي وذي كرا إذا قبوا هذا حقنا ولها إن تجد هوستي سكوع سيشو أما قف بع وح ويدرت أن سكوع سلا ترى هذا كرامة ضر هاد خيامة قرن وح إن الخيامة أتجشن أتكوف عن تنا ما أنت أدو قدوميه قلها وكيل لا وح ويحاشا ووح أن لقاق في الدين قدوميه كوسون نقا هي بدي يهو جامين تي قدوميه قول الصومالي لان لوغا برتاي او اضاي قران اه كو سو لابو قولها هو جامي اسكوات دل كان صومالي لان ما توحو مرايا مراحل فربادان او نمبا مالين او كارين سو جارسي هدي مدحوينة تاي هدي مدحوينة حجين تاي هدي قدوميه بارلمان تاي هدي تاي قدوميه محكمة سره هدي تاي شعب هدي تاي قوليال ديغان qaranka qofba waxa way maanta halka la soo gaari kaalin boqolaha waxaan ku soo jeedinaynaa inaad noqoto gudoomiye gola wakiilo oo shuruucda dalka maanta koriya qarankan gaarsiiyo shuruuc dhaqaalihiisu ku koraan oo u beesha caalamka kula tartamo inaad dalkan u soo saarto oo warshadii maanta shuruuc dalkan u aayo hay'adeedii madax ka tahay halka maanta fulinta uu madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudan Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ka yahay ay madaxweynihii kasii horeeyay isla talada xisbiga kulmiye ka dhashay ay gaarsiiyeen heer maanta dawladnimada Soomaaliland beesh caalamku kuma jiirta mid aan indhaha laga qarsan karin waxa maanta qaranka u qabsoomo dhan iyo dhismayaasha maanta aad arkayso iyo hay'adaha Soomaaliland maanta u dhisan waxa ku talaabsaday waxa weeye xisbiga kulmiye ee laba teeran dalkan ku guuleystay taladiisa waxa lagaaga fadhiyaa maadaama aad hay'adii golaha wakiilada sharci dejinta aad madax ka tahay inaad qarankan kaalinta kaaga beegan aad ku soo noqoto oo aad fariisato meeshii gudoomiye golaha wakiilada fariisanay hay'adii uu lahaa karaamadii uu lahaa qaranka meeshii uu kaga beegnaa inaad wax weeye aad ku soo laabato aad isku dhigto oday qaran oo meelaha qaar koodna aanay munaasib ahayn inuu ka hadlo iska daayo inu fodigri aad iyo aad waxaan ugu rajaynaynaa golaha qaybsan ee maanta qaybsan ee waxa weeyay ay ka muuqato in ay maanta kalsooni darro badan hoggaamintaadiina waxa leenahay kalsooni abuur ragaga isku wad u leeyihiin mudanayaasha golaha wakiiladu iyaga ayaa qaanuunku dhigaya oo la doortay muddo 5 sano ah muddo xilidka ugu yahay adiga sa iyaga ku doortay haddii wadi kari weeyday iyaga ka xil gudanay marka waxaan u sheegaynaa sida hadda shalay toole ku cadeed fadhigii aad qabatay ay isku soo noqdeen mudanayaasha fasaxa kaga soo noqdeen iyo calaamadihii aad ku sameysay golaha wakiiladaba intaba xisbi ahaan waxaan noo muuqatay inaad xisbigaagii aad ka soo baxday ilaa maanta aad tunka ku siidato oo gudoomiye golaha wakiilada aad isku dhigeen in xisbi iyo qof u adeegaya inaad iska dhigeyso waxa ku qoran oo loogada ka dambaysa ku qoran xarunta golaha wakiilada waa xarunta golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland jamhuuriyadda Soomaaliland inaad ku qorto degdegna loogu qorayaan xisbihan soo jeedinayna qarankan jamhuuriyadda Soomaaliland hay'adihiisa kala duwan waxa shacaair u ah waa kelmadda jamhuuriyadda Soomaaliland lagama baaqsan karo lagama warwareegi karo cid gaarina waxa weey hoos uma dhigi karto arrimo sharci ah qaanuuniyana ka ratibmay marka waxaan ku sheegayaa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland maanta waxa lagu hoggaaminayaa waa qarannimo waxaan ku sheegayaa maanta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland markii xubnaha golaha deegaanka ay soo baxeen dalku ragii doonayay ee xisbiyada mucaaradka ka soo baxay oo tusaale ahaan Cabdi Kariin maanta maayirka caasimadda uu ka mid yahay in markii xisbigii uu ka soo baxay ka hor istaageen inuu maayir noqdo inuu hadal qarannimo leh oo codsiya u jeediyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka aqbalay isla mar ahaantaasina ragii xisbigiisa ahaa ee tacabka badan soo geliyay ee xaq u lahaa inay tartamaan uu ka joojiyay uu yiri waxa la dhisayaa Cabdi Kariin wuxuu ku dhisayay xisbinimo maahi oo Cabdi Kariin kama soo bixin xisbiga kulmiye wuxuu ka soo baxay xisbiga wadani qarannimo iyo tusaale intaas ka ugu filan midaynta dalka waa tusaale gudoomiye gudoomiyihii golaha wakiilada tahay nabad baa ka socota gobolka Sool
oo gobolkii waxa weeye aad ka soo baxdaya oo nabadiisa ay 3 bilood halkaa u fadhiyeen xukuumadda wasiirka arrimaha guduhu garwadeen ka yahay wasaaradii kale ee dalka ay joogeen maalin keli haata adiga oo odagii 3aad ee dalka kumaad biirinin codkaada talana kama aad geysan waxaanu u aragnaa inaad kaga baaqsatay xisbigii aad ka soo baxday iyo masaalix cid gaar ah oo aan qaranka sii wadi doonin laakiin waxaanu maanta kuu soo jeedinaynaa inaad noqoto guddoomiyihii golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland oo haybaddii golaha iyo u xambaarsan meeshuu fadhiisanayo meeshuu ka hadlayana yaqaan aad iyo aad baan mahadsantahay asalaamu calaykum